subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Aniga waxa la yiraahdaa Hibo, sidoo kale ninkeyga waa ganacsade weyn, wuxuuna ka shaqeeyaa ayaa B&B. Haddaba, gurigan goor dhowa kareysanay, guri wanaagsan oo iska ahaa, laakiin wasaqdiisa badneed. Ugu dambeyn waxaan ku yiri warhay dhagaajanahays waxaan sameynaa. Oh, baasta noo diyaarinaya, soo ma jeclid adiga? Haa, waa jeclaa, bal noo soo diyaari. Okay, waqti yari qaadanaysa ii dulqaad. Bal soo dhaqsanayo. Haa, meeshaanne wasaq badanaa maxaa u hagaajin weyday? Haa, taleefankii la soo baxay. War guriga xataa qad ma lahan miya? War meeshaan maxaa noo keentay mandhacyo duqanka? Saaxiibey haddii ma aniga ogaa. Markii dambe baastada dabka saaray, warayda Cabdiyo qolkaasna muxuu ahaa? Wallaahi ma aqaano, kulley waxa u maleynaa alaabaa la dhigtaa, waa soo fiirnaa. Albaabkii aad damcay inaan furo uu ii furmi waay. Ha, dhib ma laha adiga ka walwalin. Maya, meeshaan shaki aad ka qaaday. Ay soo socotay waxay isku dayday albaabka inay furto, ayadana way furi weyday. Ha, albaabkan talo maxaa ku jiro? Cashadiya soo diyaariyey, gabadhaana indheheeda meesha waxay ku hayeen albaabka. Maxaa u malaysaa inay meesha ku jiraan? Adi baastadaada iska cun, kulley meeshaan waxa ma joogaane. Baastada ka warseewa, walaa macan tahay saaxib. Ka waran bal qof hadduu meeshaan naga fiirinaya ni waa. Walaa qofkaa fulaysan weligee ma arkin, muhiim miyaa inaa meesha baartid. Gabadhaan way waalan tahay alaabtii dhan ay soo dadaadisay jikada, meel walbay ka baartay. Saaxiibey, maxaa kaa qaldan laakiin adi? Ya? Maxaa kugu kalifaa arrinta inaad samaysid? Ma wallaa inaa ogaada lay jirto gurigan waxa ku jiro. Ha, weelashiina waad daadisay adaa hagaajin doontid. Wixii bugaag meesha saarnaa dhan ay soo daadisay. Ugu dambeyn qaanadu waxay ka heshay baakad yar waxaana ku jiray furo oo dahab ah. Dhinacana waxaa uga xirnaa mara guduuda koray ku fiirisa lanka. Waw, waa kanaa furay. Okay, ma tijaabinaa? Naheedha saaxiibe, waa xilli dambe aan seexano naga daaho. Run ahaantii aad baan u cabsanay. Albaabkii markuu furmay meesha waxaa yaalay baaquli. Ha, kanna muxuu ahaa? Naheedha Hiboy, waxaa sameynaysa waa qalad. Yah? Arintan oo kale waa halis, booliiska ma u sheegtid? War fulayo xarka weyn iga aamus aniga soo fiirinaaye. Maya ha gelin, anoo ku hayay sii gashay. Ha, bis cabaar sida u sugaay, gabadhi waa waayo. Muddo 20 daqiiqo meesha taagnaa. Naheedha Hiboy! Way imaqli weyday, taleefankii aa wacay. Taleefankan igama qabanayso. Warhaydatan maxaa ku dhacatay loo ama meesha lagu cunay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga ma haysan chaanis kale, anigoo raba inaa sii galo. Aa ugu dambeyn way soo baxday. Naheedha maxaa ku helay? Oo ku soo wacay? Ha, laabta ii geli bal inaa dhimataa u malaynaaye. Waaba nasiib baa adaa ku arkay. Maya walaa meesha signal ma lahayn. Taleefanka waa kaa qabtay laakiin waa ismaqli weyne. Dhib ma laha hadda, calaa kulli xaal meesha waxba kuma jiraan. Albaabkii waa soo xiray, furayna jeebka gashtay. Waxaan ku yiri warhayda waa seexanaynaa waa xilli dambe oo 8. Warhayda Cabdiyo, inaa aad ku jeclayso ma ogid? Yaa, xiriirkeenni aa soo xasuustay beerta ay geen jirtay. Arnio, ninkaa wanaagsan adduunkan ma joogo, ma saasaa? Haa wallaahi, dee aadan ku jeclaa wan ku dhunkanaa. Kama maarmadee saaxiib. Subaxii dambe waa soo baxnay, xaafaddeenni imaanay oo meesha joognay wuxuu ahaa hodel. Bis, saaxiibtay Hibo way jiftay. Saaxiibteena ma aha, waa xaaskayga. Ugu dambeyn waa la soo wacay. Qoortaa riixay oo shaki ay galo waxaa isiri, xaaskaada way kula jiftaa, qofkan kusoo wacayo noqon karaa.
oo ka qabta halow yaawaay. Warduqona waa xaaskaadi hibo. Oo maxaa dhacay saddex beryaa meesha ku xirnaani oo qofka kula joogta waa sheedaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Makaa dhaba? Wallaahi codkaadi waayabe. Waa kaa soo gaaraa warheedhe cabdiyo waxaa rabaa booliiska inaa aadid arintan xal inaa u keentid. Warheedhe meelaad ka baxaa xataa waa qolka waa mugdi aniga naxdin qofkan la jiifayaa waay. Waryaahe oo ku cunaa xaaskaad ma ii moodda indhaheena guduudii noqdeen ana meeshaasaa laygu cunay. Anigu xataa xaaskayga badbaadinin oo ka xumaay runtii. Asxaabay layga saara waana ku mahadsantiin daawasha. Anigii saaxiibkay waxaa dalxiis u soo aadnay meel keema ah. Haddaba guri yaroo cariishaan kiraysanay. Internetkan waxaan ka baaraynay meelaha ugu cabsida badan si aan u soo booqanno. Ugu dambeen saaxiibkay boorsadii iska dhiga. Waa soo daalo wallaahi. Waxaa la yiraahdaa Laki anigana Cali. Ha warheedhe maxaa waaye laydkaas indhaha iga haayo? Macnaha waa fahmi waay warheedhe. Waxaas wax kalaa loogu talagalay iska daa. May may saaxiib, waad damineynaa. Meeshan waxaa ku qornay do not turn off, macnaha ha isku dayin inaad damisid. Bis warheedhe waxaasaa ka walwalina ka fuji meesha oo dami. Waad daminay. Bis saaxiibkii wuxuu yiri warheedhe kaala alaabtan ila rastee balneyo waa soo daalnay. Okay diyaar waay saaxiib, wax walba aad jecesha oo kula qabanaya. Bis meeshaasoo dhaku yara cabnay. Ugu dambeen banaanka shanqar ka maqlay. Mobiilkayga la soo baxay, tooshkiya ku iifiyey. Waxaaba arkao nin meesha marmaraya. Bis waxaa go'aansanay baalkiya daminaynay inaan soo daa. Baalkiina wuu noo shaqayn waayey. Saaxiibkii Cali oo kaale bal ninkaan arag. Ninkan miya? War ninkaa waa arkay. Kale xabala u hanjabe warheedhe. Ree wax makuu sheegaa meesha ka tag, haddii kale booliisa u waceenaa. Bis saaxiibkii wuxuu yiri ninkii maamulaha meesha ka ahaa waceenaa, ninkaas waa halise. Bal wacniyow, ani waxaa ila wanaagsan inaa booliis wacnay. Okay, nambarkiisaa haayaa, sug balaa wacay. Taleefankaygana dabkaa kasii dhacayay. Waa baarbaaray, waxaa hela oona. Dhag waa riixay, taleefanka wuu dhacayay, wuu dhacayay oo iga qaban waa nasiib xumo. Warheedhe ninka fariina u reebay laakiin igama qabanayo. Waxaan samaynaynaa booliisa wacina, adiga mobaylkaada ur soo qaad bal. Saaxiib, taleefankayga waa dab la'aan. Okay bal igu hay meesha. Halo mudane, seetaa xaaladaada ka war. Warheedhe niyow, bahashiyaa haleenay koodi. Meeshana ninaa marmaraya, maxaa samaynaa hadda? Maxaa naga caawin kartaa? Ooyaa idin dhe baasha staabta waryaa. Guriga waa idinka kireeyey, maxaaba idib darada igu keenteen meesha? Idinkii idin taallaa meesha waa ku dhimanaysiin. Hadda xalka keliya oo haysataan waxaa waaye inaad ka carartaan meesha. Masaasa? Okay, meeshaad waaba halise ma u imaan lahayn baad dii saastaa. Warniyo ninka muxuu ku yiri? Ani mobaylka uu iga dameeyey. Ninka saaxiib wuxuu yiri waa inaa meesha ka orodnaa, xal kale ma jirto. Aniga mobaylka markaa fiiriyino 1% uu ahaa. Waa waare, ninka daaqaduuba soo istaagay. Meeshaasaa nolosha noogu dambeysay, taleefankiina waa nalagu jaray. Waa dhiman. If I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was on.